halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa 10 dariiqo oo aad ku noqon karto qof mustaqbal ifaya leh. Haddii aad doonayso inaad noqoto qof dadka kale ka duwan oo mustaqbal fiican leh, waxaa jira qodobo ay tahay inaad raacdo si aad u noqoto qof dadka kale ka duwan oo mustaqbalkiisana ifayo. Qodobka koowaad: dhoola caddey. Xilli walba, haddii aad faraxsan tahay iyo haddii aad murugaysan tahayba. Qodobka labaad: iska ilow wixii hore ee aad ka soo gudubtay, sababtoo ah xasuusashada wixii hore dibudhac ayay kugu keeni karaan. Hadda si fiican u dadaal si mustaqbalkaada u noqdo mid qurxan. Qodobka saddexaad: ku cibro qaado khaladaadka dadka kale ay sameeyaan, si aadan ugu dhicin khaladkaas oo aad isaga ilaaliso. Qodobka afaraad: dhegayso waanada dadka kale, sababtoo ah qofka ku waarinaya waxaa laga yaabaa inuu horey u soo maray qodobka uu kaa waarinayo ama uu ogyahay dhibka ka imaanaya. Qodobka shanaad: ka faa'iideyso fursadaha ku soo mara, maxaa yeelay fursad hal mar kaliya ayay ku soo maraysaa. Qodobka lixaad: dadka kale ha ku daysanin, shakhsiyaddaada isdhis. Qodobka toddobaad: noqo qof daacad ah, lana saaxiib mabaadiida ku degsan, naftaadana ku kalsoonow. Qodobka sideedaad: mar walbo xilliga aad ku jirto xaaladeeda ku noolow, ha ka fikirin beri iyo wax dhacaya. Qodobka sagaalaad: iska cafi dadka dhibka ku geystay, hana ku saamoobin fikradda dadka kale. Hadalka dadka kalena waxaad ka dhigataa jaranjaro aad ku gaarayso hadafkaaga. Qodobka u dambeeya ee 10aad: dadka kale ula dhaqan qaab wanaagsan oo ixtiraam ku dheehan yahay. Diinteena Islaamkana waa ay nafaraysaa dhaqanka wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan subscribe dheh si aad u heshid muuqaalo ku cajiibiya. Waad ku mahadsan tahay. Nabadee.